allahaw naxariistee hal ruux ayaa u geeriyooday roobab ka da-ay degmada baki ee ka tirsan gobolka awdal. Marxuumkaasi ayaa lagu magacaabi jiray cige barkhad maxamuud oo ay da-diisu tahay 25 jir. Guddoomiye ku-xigeenka degmada baki dayib xasan raago cudad oo goorsii horreysay aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa isagu arrintaasi xaqiijiyey. Ilkirow maanta waxaa ka bilaabmay roob dhan baa degmada ba ka bilaabmay ilaa saaka ilaa xiliga u daayaa. Khasaarihii ugu horreeyay waxaa laga soo sheegayaa iminka marxuum allaha u naxariistee barkhad xige maxamuud oo 22 jir ah oo ay qaaday dux la yidhahdo hog 4:00 galabnimo galabta ilaa iminkana meydkiisii baa la laayahay. Khasaaraha kale waxa ugu daran waxa uu noqonayaa buuralayda biyihiiskooda tegey waxay isku tegeen dooxa durdur khasaara waxa laga filayaa khasaare badan ma yimaado. Waan garta wax dugsiya iyo wax goobo iyo beero uu khasaare soo gaarsiiyey inta ogaalka ma jiraan. Horta intana roobka ugu weyn uu xaamay intana habeennimada bilaabmay ilaa iminkana laysma tirsanta waxyaba, laakiin waxaa la filayaa dhulbeereedkii dhudhubta ahay ee biyuhu isku wada tegayeen iyaga khatar aada weyn baa laga soo sheegaya, laakiin intii oo dhabtiya weli ma hayno. Waan gartay kolka marxuumkan ma dooxa qaaduu ka tallaabayay marxuumkan allah u naxariiste barkad xige dooxa la yidhahdo hog oo meesha magaalada hagwareeb u dhow ayuu galabta ka tallaabayay. Roobkii baa halkii uu joogay daadkii baa qaaday ilaa iminkana meydkiisii lama hayo. Allah unaxariisto marxuumkaas uu dhintay. Waad mahadsan tahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki oo noo xaqiijiyay khasaaraha roobab ka da-ay degmada Baki iyo deegaanada Hoosmeed. Aad baad u mahadsan tahay dayib xasan raaga cudad. Haddaba wixii warar dheeraad ah ee ka soo kordhaa roobabkan oo gebi ahaanba ka da-aya deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe. Axmed Ciil Tire, magaalada Buurama.